لله الصلاة والسلام على رسول الله دتك الصوماليات ملك سو اي جوغان وحان ربا انان كو ورت وان بليه غلاه وزيرده حكومه الفدرالك الصوماليا ومانتا دمانتود او داقي اني ديك او بحيان جيسياشا كدا وعما هلغان كدب حرينتا دلكا غلاه وزيرده وما سيهين طلابداس اي بلابين قديس اي ايلاد هاي دتك الصوماليات مالك سو اي جوغان وحان ربا انان اشيغو ان ارنتاسي اي تاي واجب قرن او مخان كودا قف كاسو سومالي واجب كو اه ديغاغا اناد كو صدقيسته وهايه ورالكا ودنتي وداوعمي شرفتي اي كرامه دلك اي ددك اي دينتا سيدي لو سو خيلي لها ددك سومالييد هاو استاغانو اني جيسياشاس سيان ديك نينكي نفتي سهوري ان حواغا ديغا لو شباهي وحان مرينا ان ارن ادي اد فيعانتا dalku waa socdaa dadaalka loogu jiro muxuu ahaay lagu garab istaagaayo geesiyaashan waa ballaaran yahay waxa dhawaan isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horeysay lagu qalay dhaawac xagga muxuu ahaay madaxa ah oo maskaxda ah oo la qalay oo fir badan iyo bir badan laga soo saaray shala ma jiri jirin inta maanta intaas ay jirto barina in ka sii badan oo ka qurux badan ayaa jiri doonto dawladda Soomaaliya ay la iman doonto dadka Soomaaliyeed sidaas daraadeed bangiga dhiiga halloo dhigo geesiyaasha difaaca qaranka ku maqan dhiig haddii ay soo dhaawacmaan iyo haddii ay dib soo gaaro lagu badbaadiyo noloshooda si ay mustaqbalka dambe noo anfacaan ilmuhudan u anfacaan mar kale xukuumaddana waa hambalyeynayaa federaalka soomaaliya dhammaan dadka soomaaliyeed xukuumadaha iyo baarlamaanka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay dhiig bixiyaan dhiiggaas oo ay كميد قيب كميد دي بحرين تدلك ومهم أواي بدبادة جيسي الصوماليات آدي آد أي قيمة بدن تاي وما سنتهين دلك